dalalka Aasiya waxa ku soo badanaysa iibka kaliyaha binaadamka iyo sidoo kale jirka ama xubnaha binaadamka sida lagu xusay warbixin ay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo WHO dalka India waa dalka ugu weyn ee dhoofiya xubnaha jirka binaadamka ee sida sharci darrada ah looga ganacsado sidoo kale dalka Nepal oo jaar la ah India ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga ganacsado kaliyaha binaadamka tulooyinka qaar waxaa la sheegayaa in dadka ku nool dhammaantood aanu jirin hal qof oo ka badbaaday in uu iibiyo kelidiisa waxaana lagu qiyaasay tirada kaliyaha lagu kala iibsado suuqyada madow ee dhinaca dalka India inay sanadkii gaadhaan ilaa 2000 sida dalal badan oo caalamka ah India waa sharci darro iibinta kaliyaha balse haddana waa arrin caadi ka noqday qaybo badan oo ka mid ah dalka India qiyaas ahaan 840 milyan ilaa 1.7 bilyan oo dollar ayaa wareega suuqa madow ee lagu kala ganacsado kaliyaha dadka sida dalal badan oo caalamka ah India waa sharci darro iibinta kaliyaha balse haddana waa arrin caadi ka noqday qaybo badan oo ka mid ah dalka India qiyaas ahaan 840 milyan ilaa 1.7 bilyan oo dollar ayaa wareega suuqa madow ee lagu kala ganacsado kaliyaha dadka inkasta oo dalal ay Iran ka mid tahay ay sharci tahay ka ganacsiga kaliyaha binaadamku oo aanay dambi ahayn sida bulshada India oo kale in dadku iibiyaan kaliyahooda waxa ku qasba duruufaha nolosha iyo faqriga oo ay aaminsan yihiin inay kaga baxayaan sidoo kale dalka Nepal oo mid ka mid ah dalalka ugu iibka badan dhanka kaliyaha waxaana la sheegaa in dadka ay ku kalifto bulshada Nepal inay iibiyaan kaliyahooda nolosha oo ku adag waxaana dadka sugaya ay doonayaan inay kaliyahooda iibiyaan gudaha dalka India lagu qiyaasay ilaa 200 kun oo qof qiimaha halkii kali gudaha dalka India ayaa la kala siistaa 2000 ilaa 7000 oo dollar arrintani waa wax ka caadi ah qaarada Aasiya sida dalalka Nepal, India iyo Pakistan Ishaaq Ukaashe CBS TV kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet